munaasabadan lagu dahfurayay hotelka Heritage ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo urada bulshada Raidka iyo marti sharaf kala duwan. Hotelkan ayaa ka mid ah kuwa ugu casrisan ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana maal geliyay Maamul Zahra Sheikh Ahmed oo horey ganacsi kala duwan ugu hirgelisay caasimada. Marti sharafta kala duwan ee madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay Maamul Zahra ee mar walba qayb ka noqoto maalgashiga dalka. Hotelkan wuxuu ku qalabaysan yahay gabi ahaanba wixii ahaan jiray heritage-ka ama dhaqanka Soomaalida, wixii qalab ahaa oo dhan buu ku qalabaysan yahay. Waa meel qofkii yimaada ka helayo, dadka dabada ka yimid ay ka helayaan waxyaalo badan oo aad u xiiseynayaan, dadka guduhuna waxyaalo badan oo aysan wali arkin ama inta aan da'doodu soo gaarin ay ku soo gaarayso wax aad u qurux badan oo ay la yaabaan oo cajaa'iba oo ay ka heli doonaan. Qofkii yimaada asaga mar walba uu ku soo noqon doona. Marka dhiirigelin waaye qofkii maanta dalkan oo saana ku dhiiratay ee milkideedii xoolaheeri gelisay aad iyo aad ay waxaan ku leeyahay ugu dhiiratay, waana ku hambalyeyna. Heritage-ka wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale oo aan maanta la yaabnay casumaadiisii iyo quruxdiisii iyo dhadhankiisii iyo cuntadii naloo keenay. Kulligood waxay ahayd cunto dalka Soomaaliya ee laga helo miro ka soo baxa dalagyada Soomaaliya, hadday noqon lahayd canjeerada lisaanyada laga dhigay. Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigelisay in dalkooda ay maalgashadaan si dib loogu soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, muxuu ahaa xoogoodii xoolahoodaba geliyay waddanka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa hoteelkan caalamiga ah Heritage, oo ah hoteel maasha Allah meel fiican ku yaallo. Waxaan leeyahay ha lagu daysado dalka iyo dibadda, waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah maalgashiga dibaddana iska daysiin waddankiina gashta. Taas ayaan muxuu ahaa ayaan ku baraarujinayaa. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.